السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بدن كل أنت وناس يمكن يسوي دواد برنامج كنا ورئيسي الجرايا شو تدبات كسنين لو ذا جنوب محان وكسوق أنا شخصيات كعنك إيه إيه ورئيسي ذكر الدون لقى ورئيسي حل هاتن لقى ذا إيه كوهرة أما كورده كدي مرك عصيب بدن نسوق على تدبات كورا شروق أنا سوق أنا ورئيسي سجاش مات كلا قى ذا وحن بعد يجاب وقالني كلا قوم أمريكا سوبر ستار كعنك ورئيسي لقى ذا حل هرة وحن دب عن سجار يسوي جت ورئيسي لقى السنة دي يكون سجال بقى سجاش نافرتي كاسو ودب عن كجها الأريمة بدن مهم إيه oo laga yaabo markaa dad aan isoo gudbin in badan ay keri doontiin hadaba saaxiibada qiimaha badan 94 markii waqtigaas la joogay aamir qaan xoogaa hoos u dhaca haystay guldarooyinkiisana way badnaayeen guulihiisana joogta ma aysan ahayn baraashar badan saarnaa shaaruq qaan hawada sare galay filimki daar ayaa dabcan laga xoogay waxyaabo badan oo ka hadlay iyo sababta keentay inuu yareeyo mashruucyada uu sameeyo iyo waxyaabaha uu higsanaa iyo sababta keentay aamir qaan inuu saxaafad dabcan inta badan uusan la falgelin hadii aan fiirno su'aalaha ugu horeeyay la weydiiyay waxa qayb ka ah daawadayaash qiimaha badan markaas waxay ahayd xilligii atoriyaasha aflaan far badan siixana laakiin ninkan inta badan filimadiisa way yaraayeen sida dirtay waxa la lahay muhiim kuma aha miya lacag inay heshay si aad dabcan u sameeyso filimo kala duwan aamir qaan wuxuu ku jawaabay lacagta waa muhiim laakiin wuxuu dhahay dabcan factor ka ama waxa kaliya dhiirigelin lacagta ma ahan waxaan ka dabcan ka jeclahay inaan gacanta ku dhigo mashaariic dabcan tahay wanaagsan waxa la weydiiyay su'aal kale ku aadana sidee u aragtaa atoriyaasha jiilkaaga inay lacag fara badan qaataan adigana lacag yar aad qaadato waxaan ugu wacan aflaantaada oo yar awgeed aamir qaan wuxuu dhahay dabcan taasi culays ugu ma haysa sababtu wuxuu yiraahday waxaa jirta howlo kale aan qabto sidoo kalena wuxuu dhahay filimada aan yareeyo kama dhigno ka dhawaajin lacagtiina ugu yartay laakiin wuxuu dhahay waa sax atoriyaasha dabcan lacagta waxay ka helaan filimada badan ee sameeya waqti xaadirkan anigana wuxuu dhahay mashaariicdan iska yareeyo balse wuxuu dhahay dabcan way fiican tahay inaan sameeyo qof selective inaan noqdo oo filimada uu dooranayo in badan aan ka fiirsado hadda wuxuu dhahay si markii loo fiiriyay aniga wuxuu dhahay daawadayaash qiimaha badan waxaa jirta waqti isoo martay inaan 11 film hal mar wada sameynayo laakiin wuxuu dhahay ma aanan ku qanacsanayn maantana waxaa go'aansaday ka dhawaajiyay shaqooyinkana iska yareeyo oo dabcan wuxuu dhahay qorshee wuxuu yahay sanad kastaba 3 film inaan sameeyo ugu badnaan su'aasha kale oo la weydiiyay waxay tahay dabcan ma waxaa ka wadaa ama aad dabcan adeegsanaysaa hanaan ku aadana kulama filimada ay yareysid waxaa laga yaabaa inay heshay mashruuc tayo wanaagsan guushaadana ay badato taasi wuxuu dhahay waa arrin macquul laakiin wuxuu dhahay doorashada iyo natiijada iskuma xirna wuxuu dhahay mararka qaar mashaariicda dowladeed ayaa dabcan ku garab istaagi karaan mararka qaarna wuxuu dhahay mashaariicda dowladeed ayaa garab ka bixi karaan laakiin waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyo waqti ugu filan oo aan ku akhrisan karo kuna dooran karo filimada tayada wanaagsan waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ku aadan tani ma waxay ka dhigantay inaad adiga isku difaacaysid maadaama culayska uu ka batay guldarooyinka ay ku hayaan aamir qaan wuxuu dhahay maxaan iska difaacaa waxaa sheegis maana fahmay wuxuu dhahay waxaan la shaqeeyay shirkadaha ugu waaweyn waxaan la shaqeeyay sidoo kale wuxuu dhahay director ugu waaweyn sidoo kalena wuxuu dhahay aflaan badana ii guuleysteen sidaa darteed wuxuu dhahay marka wax gaare waan iska difaacay ma jirto halkaas markuu wareysiga maray waxaa la soo geliyay su'aal ku aadan laakiin soo ma dhihi karno shaaruuqan dhawaanaha saaxadu ka qabsaday ma kadib markii filimadiisu guulo waaweyn gaareen mashaariic badan oo gacanta ku dhigay aamir qaan wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan oo ku jawaabay waa sax wuxuu dhahay shaaruuqan soo dhaweyn fiican u helay labadiisa filin ugu dambeysana blackbuster noqdeen baasigar iyo daar laakiin wuxuu dhahay ogaada guusha iyo guuldarada wuxuu dhahay wax joogta maahana way imaadaan wayna tagaan oo ka dhawaajiyay tusaale ahaan wuxuu soo qaatay anil kabuur wuxuu dhahay sanadii 1988 teezaabi mashaariic kala duwan oo sameeyay hawadu iga qabsaday oo markaas wuxuu dhahay fankan ku cusbaa haddana wuxuu dhahay salmaan qaana meena biyaarkiya sameeyay 89 kama dabyaaqay 89 kaasoo all time blackbuster ahay dadkoo idil dhalinyarada jeclaadeen haddana wuxuu dhahay xaaladdaas ka soo gudbay sidoo kalena wuxuu dhahay xaaladdaas ka soo gudbay oo wuxuu dhahay haatan weli waxaan ahay atoor jiro inta aan su'aal kale la weydiin aamir qaan ayaa dabcan hadalka dafa wuxuu yiraahday aniga waa ku soo raxaystay ka dhawaajiyay waqtiga haatan shaaruq qaan ku jiro kala sababta wuxuu dhahay qiyaamataag iyo dil markii aan sameeyay waxaan noqdo dhahay kan lagu baaday goobka badan ee hindiya filimo badan gacantaan ku dhigay sidoo kalena wuxuu dhahay xitaa markii aan sameeyay hameeraha biyaarike haddana wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan hiidka wuxuu dhahay markastaba kuma caawinay marna wuxuu dhahay cirka sara galeysaa marna hoos ayaa imaaneysaa marka wax weyn maahan uu ka dhawaajiyay in shaaruuqan haatan waqti fiican uu ku jiro waxaa la leh sidaas maxaa u leedahay soo uma eg hadalkaaga inay kaa muuqatay yasmo ama xaqiraad aamir qaan wuxuu dhahay hubanti ahaan taasi kama wada ee waxaan ka wada ayuu ka dhawaajiyay actor kasta waxaa soo mara waqti fiican sidoo kalena wuxuu dhahay waqtiga fiican markuu jilaa ku raaxaysana waa sax ayuu ka dhawaajiyay mashaariic badan oo helaa aadna waa loo bombooniya laakiin wuxuu dhahay waxaas wax waaraya ma ahane waa mawjad markuu soo marayso marna dabcan daawadayaash qiimaha aanan ku soo marayn ka dhawaajiyay ee waxaa muhiim u dhahay qofka inuu muddo fanka ku jiro shaqadiisana ay socoto anigana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay ilaa iminka muddada aan fanka ku jiro waa wuxuu dhahay waxaan sameeyay 15 film oo qaarkood guulo fiican gaareen weliba wuxuu dhahay waxaan ku faani karaa 5 film oo kamid inay guulo waaweyn gaareen taasoo muujinaysa ka dhawaajiyay markii la dhaho saami ahaan ama ratio ahaan in dabcan guulahayga ay fiican yihiin
dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan daawadayaasha qiimaha badan inta badan waxaa la leeyahay kuwa wax ka faalloodaan ee filimada wax ka qoraan waxay dhahaan adiga ma tihi shaqsi isuuq geeya ama dabcan bannaanka imaado dabcan badeecahaan isku gado taasi maxaa ku diiday sidoo kale tan waxaa ma laga yaaba midaas inay keento culayska haatan ku haysto amarqan wuxuu dhahay si markii loo fiiriyey hadalkaas waa run sababtu wuxuu dhahay aniga inta badan bannaanka ma aadi sidoo kalena wuxuu dhahay filim sameyaasha ma daba ordi waxaan xasuustaa uu ka dhawaajiyey xilligii dil aan sameeyey oo aan ku jiray waqtigii ugu fiicnaa haddana wuxuu dhahay bannaanka intaan aaday dadka ma daba ordiin sidoo kalena wuxuu dhahay mashaariic badanna waa lii soo bandhigay aniga iska diida sida caadi wuxuu dhahay waxaan qof iska normal ah sidoo kale waxaan jecla uu ka dhawaajiyey shaqadii inaan diiradda saaro ee ma jecli uu ka dhawaajiyey caanimadii magaca aan leeh inaan wax badan kaga faa'iidaysto kadib waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan filimkaaga hamhe rahe biyaarkee culays makaa dejiyey in badan wuu iga dejiyey udhe sababta filimkaas guul fiican nagu gaaray sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan aadan ugu farxay sida daawadayaasha usoo dhaweeyeen laakiin hadalkaa laga daf waxaa ladhahay soo dabcan kama warqabtid hamhe rahe biyaarkee inay jugi jalo ku qaadata tirashada ugu fiican filim fair awaad isbixiso sidoo kalena filimka ay kaaga saameyn badnaatay amir khan wuxuu dhahay dabcan juhi waxaane saaxiibo guusha ay gaartan oo guusheedu ka dhawaajiyey laakiin wuxuu dhahay filimka labadeena wuxuu dhahay qof kastaw si gaar ee lagu ammaanay wuxuu dhahay xitaa haddii la dhaho mudnaan gaare filimka anigaa wuxuu dhahay writerka ahay oo sheekada qoray sidoo kalena wuxuu dhahay aabbahay wuxuu ka ahaa producer oo ayuu ka dhawaajiyey waa filima annaga iska leenay oo saa darteed wuxuu dhahay guul walba u gaaray aadan ugu faraxsanaayey dhinaca kale su-aal kale geeska laga soo geliyo waxaa ladhahay dabcan dhawaanahan juhi jaal waxay isku soo baxaan shaaruukan oo aad iyo aad loo ammaana markay filim wada sameeyaan wuxuu dhahay waa iska caadi sababtu wuxuu dhahay juhi jowle filimadii ugu dambeeyey shaaruuqani la sameystay taasaa keentu ka dhawaajiyey in la ammaano sidaa darteed wuxuu dhahay middaasi culays ma lahan anigana wuxuu dhahay haatan mashaariicda aan soo wada waxaan la sameynaya u ka dhawaajiyey maniisha karoola krisma kabuur mamta kulkarni urmila montandogor iyo aatirisha kaleeto dhinaca kale waxaa la weydiiyey daawadayaasha su-aal ku aadan ama ka shaleynaysaa go-aankii ay kaga baxday filimkii daar kaasoo blackbaster noqo si weynna shaaruuqan loogu ammaanay amir khan wuxuu ku jawaabay midda koowaad filimka wuxuu dhahay daar ama daar aniga ma aanan ka bixin ee waa layga saaruuday tan labaadna wuxuu dhahay waxaan ka dalbaday filim sameeyaha ama directorka uu ka wada ninka lagu magacaayaash jabra in sheekada aniga isanadala wada joogno oo hal mar noo wada akhriyo oo aan markaas dabcan falcelin ka sameyn ama wixii fikir aan ku darsado laakiin wuxuu dhahay directorka marka hore uu iga aqbalay labada arrinba aan soo jeediyay balse markii dambe wuxuu dhahay maskaxdiisu bedelayaash jabra uu isoo wacay telefon igu soo wuxuu dhahay amir khan aniga adiga mar kale aan wada shaqeyno ee wuxuu dhahay filimka daar kuma heshii karno anigana waxaan dhahay ka dhawaaji waa arrin wanaagsan waxaa la dhahay soo ma dareemaysa niyo jab iyo xumaan maadaama filimkan guul weyn u gaaray amir khan wuxuu dhahay waan ogaay uu ka dhawaajiyey filimka daar inuu guul weyn gaaray saa darteed wuxuu dhahay waa sababtaan u seexdaan rabo filimka inaan u sameeyo balse wuxuu dhahay yaash jabra ii diiday dhinaca kale waxaa la dhahay soo bilcagsi iskuma noqonay sheekada ku aadan inaa tahay qof filimada uu dooranayo inta badan ku doorto tayada ay leeyihiin haddana sidaasay tahay filim taya wanaagsan oo dar gacantaada inuu ka baxsaday wuxuu dhahay waaba sababtan ku leeyahay dar waa filim aan rabo inaan sameeyo wuxuu dhahay sheekada filimka markaan akhristay ayaan rabo u dhahay boqolkii boqol inaan sameeyo laakiin labada arrin aan dalbaday ayaa dabcan keenta u dhahay filimka in layga saaro sidaa darteed wuxuu dhahay intaan sameyn lahaa filim aanan ku qanacsanayn waxa ii dhaantu ka dhawaajiyey gebi ahaan mashruuc inaan isaga baxo sidaa darteed marka wuxuu dhahay filim wanaagsanna wuu idhaafay sidoo kalena wuxuu dhahay door wanaagsanna wuu idhaafay laakiin wax walba waxaa iga fiicnayd ka dhawaajiyey anigoo qalbi uqdad ku haysto isdhahay yaash jabra waxba filimka ama uusan kaala wadaag iska samey inaan anigoo wax walba og dabcan sameeya filimka taasna way suurtageli waase waana isaga baxu ka dhawaajiyey dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana ma laga yaaba yaash jabra inaan mar labaad la shaqaysid amir khan asigoo dhiiran wuxuu ku jawaabay maya marnaba lagama yaaba inaan la shaqeeyo yaash jabra wuxuu dhahay dabcan aniga asiga isku istaal ma nihin qaabkuu filimada u sameeyey qaabkan dabcan u fikri isku mid ma ahan iyo sidoo kale wuxuu dhahay godobtii filimka daar iga galan wuxuu dhahay waa mid dabcan meel taallo oo wuxuu dabcan dhahay superstaarka ma iloobi dooni saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii amir khan su-aalaha la weydiiyey waxaa qaybkii anagoo qaybaha ugu dambeeya joogno maxaa ku diyaarsan wuxuu dhahay waxaan soo wadaa filimka lagu magacaa rangiila oo aan la sameynayo ka dhawaajiyey urmila matandagari jeke sharof wuxuuna dhahay sheekada filimka dabcan ii soo bandhigay rama gobol farma ayaan ka helay hubanti ahaana wuxuu dhahay filimkan wuxuu noqon doonaa mid daawadayaasha ay ka heli doonaan sidoo kalena wuxuu dhahay rangiila waxaan ku matali doonaa door aanan hore ugu matalin dhinaca kale waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii su-aal ku aadane maxaa odoraseysaa sanadaha nagu soo foolay qaankan wuxuu dhahay waxaan rabaa jawi degan inaan galo sidoo kalena wuxuu dhahay mashaariicda aan sii yareeyo heer ilaa aan ka gaaro ka dhawaajiyey sanadka inaan sameyn karaa hal filim ama laba filim waan ogoho ka dhawaajiyey in la joogo waqti xaadirkan xilliga dabcan jilaayaasha isku jiilkana filimada ugu badan ay sameynayaan haddana wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa shaqada inaan iska yareeyo oo aan keliya doorto filimada tayada wanaagsan saaxiibada qiimaha badan waxaan ognahay amir khan maantadan la joogo heerka uu taagan yahay inuu superstaar weyn yahay bollywoodka kusoo kordhiyey dabcan jilaayaasha inay asiga ku daydaan oo ku aadana selective in la noqdo oo filimada la dooranayo aad looga fikiro halkiisana dabcan la sameeyo hal filim ama laba filim asigaa looga daysaday sidoo kale ninkan wuxuu noqday in ikhtiraac badan sameeyo oo bollywoodka caqabadihii haysta kasoo gudbay maantadan wuxuu noqday atoolaha keliya ee sheekooyinka cusub ikhtiraaco arrimaha bulshada wax ku saabsan doorar cusub la imaado sidoo kale tan iskoorar badan sameeyey sidoo kalena aan lagu gaarin sameynta filimada all time blackbasterka ah guud ahaana barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha kusoo qaadan toddobaadkan amir khan wareysi laga qaaday
سنه دي كنسغال بقو سغاش افرت انتا سنوغا اغياي فضلنا ارغتيدا دا كدي وريسغان حساب بدن قان كان لغا قاداي هدي اتي صاحب نوغو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار وكما سنتين دا وشدين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.